madaxweynaha waqtigu ka dhacay maxamed cabdullaahi farmaajo oo hadda hal sano oo aan sharciyad ahayn fadhiya filla soomaaliya in uu ku sheego khudbaddii isniinta uu jeediyey in xilligan ay soomaaliya diyaar u tahay ka mid noqoshada xubnaha aan joogtada ahayn ee golaha ammaanka ee qaramada midoobay waa olole doorasho been iyo ka badbadin. Inkasta oo dal weliba oo ka tirsan UN-ka sida dalkeenna uu xaq u leeyahay naadiga 15-ka ah ee golaha ammaanka, haddana safarka soomaaliya ay qayb uga noqon karto kooxdaas 15-ka ah ma aha mid fudud, iyo sida uu u sahashanayo farmaajo ama uu doonayo in kuwa isaga taageersan ay aaminaan. Soomaaliya waxay ka mid tahay saddexda dal ee deymaha ugu badan ay ku leedahay qaramada midoobay, waxaa lagu leeyahay 1.4 milyan oo dollar oo ah qaraanka sanadlaha ah ee UN-ka, mana codayn karto sida uu qabo qodobka 19-aad ee xeerka qaramada midoobay, laakiin isla qodobkaas ayaa marmarsiyo siinaya dalalka aan bixin karin dhaqaale darro awgeed sida Soomaaliya. Inkasta oo laga yaabo in codaynta jimciyadda loo ogolaado, haddana arrintan waxa ay saameyn ku yeelanaysaa hammiga uu farmaajo sheegayo ee ka mid noqoshada golaha ammaanka. Soomaaliya si ay golaha ammaanka ee UN-ka xubinnimadeeda aan joogtada ahayn uga mid noqoto, keliya ma aha inay lacagta iska bixiso, ee waa inay galaangal ku dhex yeelato dalalka gobolka Afrika, Carabta, naadiga ee 5-ta joogtada ka ah golaha ammaanka iyo guud ahaan dunida inteeda kale, taasi oo hadda aanay waqti u hayn oo waxaa socota doorashada soo jiitamaysay tan iyo July sanadkii hore. Afrika oo hadda 3 kursi ku leh golaha ammaanka, bishaan 2 ka mid ah waa la buuxin oo Gabon iyo Ghana ayaa beddelaya Tunisia iyo Niger, halka Kenya oo sanadkii hore soo gashay ay banayn doonto 2022-ka dhammaadkiisa. Soomaaliya waa inay qaaradda oo dhan ku qancisaa in ay kursigaas hesho. Marka la fiiriyo caqabadaha aan sheegnay iyo sida ay u adag tahay xubinnimada Soomaaliya ee golaha ammaanka, lana barbar dhigo khudbadda farmaajo, waxaa soo baxaya inay ka ahayd olole doorasho marin habaabin ra'yul aamka ah iyo been ka fog xaqiiqda jirta. Farmaajo ayaa u muuqda inuu bilaabayo olole doorasho oo lagu kicinayo dareenka shacabka Soomaaliyeed, taasi oo qayb ka ah qorshihiisa uu ku doonayo inuu ku soo laabto 2022-ka. Yuusuf Cabdullaahi Maxamed Goobjoog, Muqdisho.